intu aanu wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan i si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idin ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka. mar kale ismaqal wanaagsan barnaamijka la hadal dhakhtarka daawadayaal dhegeystayaal, sidaan oo kale ayaan u xasuunaa dhakhaatiirta soomaaliyeedkooda takhasusiga iyo cilmiga caafimaadka ehelka u ah. kolbana mawduuc ayaynu idinkugu marti qaadnaa dhakhaatiirta oo ay talo iyo tusaalayaal fiican idinka siiyaan. barnaamijkana caawa waxaa marti inoogu ah mahadiga gaartay oo waqtigiisa inoo hore doctor Khaalid Suleymaan Qaalib oo ah dhakhtar ka shaqeeya magaalada Muqdisho kana howlgala dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Qaalib diagnostic oo ku taala inta udhexeysa Soobe iyo Banaadir, iyo sidoo kale Naruura iyo isbitaalka weyn ee hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay cilmiga radiologiga. dhakhtarka ayaa barnaamijka marti inoogu ah anigoo Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiinayay. doctor kaga mahadcelinayna waqtigaaga idinoo hortay. soo dhawoow barnaamijka la hadal dhakhtarka ee TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho. waan dhowahay maasha allah, aad iyo aad baan hortay idin salaamaya dhammaantiin. barnaamijkana waa barnaamij aada u fiican, dhaxalgalna u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay ka dheehan karaan kana tixraaci karaan aqoonta caafimaad meel kasta oo ay leedahayba. barnaamijkan waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa dadka sida gaarka ah uga faa'iideysta. waxaan leeyahay barnaamijkani wax badan buu idin ka caawinayaa. adduunyadan aan ama koonkan aan ku dul xeersanahayna qofku waxyaabaha aadka u baahan yahay waxa weeyaan wax kasta oo noloshiisa soo saameeya waa in uu cilmi u leeyahay, waa in uu aqoon u kala saar in la wahaago sidii xoolaha maaha. waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinayaa yar iyo weynba waxaan leeyahay oo barnaamijkan aan uga gol dhigayaa ama gogol uga dhigayaa waxa weeyaan anigu wax kasta oo dhakhtar uu idiin sheego bal waxaad samaysaan baaris ku sameeya, waayo qofku waa in uu ku qanacsan yahay waxyaabaha uu dhakhtarka u qabanayo iyo waa inuu isaguna uu fahamsan yahay faa'iidooyinka u leedahay. si cilmigu waa cilmi ballaaran, laakiin ilaahay cudurada inaguma keenay cudur hadduu qofku uu ku dhaco waa inuu cilmi baaris u samayn karaa. soomaalidu taasi aada ugu liidataa, u daraaso si gaar ah ugu yeelan karo. taasaan horta aada iyo aada ugu boorinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. waa mahadsantahay daawadayaal. dhakhtarka waxaan ka wareysan doonaa inta aynu heli doono daqadaha aynu heli doono haddii ilaahay idmo burooyinka ku dhaca minka. waxaynu u samayn doonaa qaab laba weji ah, in qaybta hore dhakhtarka uu interview ahaan oo inoogu siiyo ama sharxaad si guud oo inoo siiyo, qaybta labaadna practical ahaan oo inoo siiyo, halka qaybta hore aan theory ahaan u qaadanayno. waayahay doctore, anoo kaga mahad celinayay mar kale iyo mar kale waqtigaaga aad inoo hurtay. maxay yihiin burooyinkan ku dhaca ilmo galeenka? okay, buradu horta waa hilib ama waxaa la odhan karaa waxa weeyaan kasoo bax Soomaali ahaan haddii aan ku magacaabo aan ku sheegno.
oo ka soo baxaya meeshii oo organkii qayb ka mid ah yaa loo yaqaanaa buro oo laakiin si aan caadi aan u shaqaynaynin taasaa buro la yidhaahdaa burada way fara badan tahay laakiin maanta waxaan diiradda saaraynaa keliyaata oo aan dul istaagaynaa ummaduna si ay u fahmaan burada minka ku taala ama burooyinka minka ka soo baxa sidee yihiin see loola tacaali karaa maxaa la samayn karaa wejigee u furan haddii buro lagugu sheego oo la yidhaahdo buraa kugu taala wadadeed raacaysaa ma keligaa unbaa go-aan gaari kara hal dhakhtar go-aan ma kaa gaari karaa ma dhakhaatiir kale ayaad la kaashan lahayd ta kale ee aad aan ugu dardaarayaana waxa weeyaan in uu qofkii cilmi baaris uu sameeyo uu yidhaahdo niyahow barnaamijkaas sideen wax looga gol heli karaa ama sidee loogu biyo shuban karaa oo la heli karaa barnaamijkaas sidii xalka guud way maqan noocay leeyihin marka burooyinkan oo ilmagaleenka ka soo baxa doctor okay markaan minka kalaata aan ka hadlayno horta waxaan u qaybinaynaa afar qaybood afar qaybood oo waaweyn baan u qaybinaynaa mid kastaana calaamad gooniya oo lagu gartuu leeyahay mid kastaana wuxuu leeyahay weji loola dhaqmuu leeyahay kolka u horeysa haddaan soo qaadano minka laba qaybood laba muruq oo waaweyn baa loo qaybiyaa waa muruqa u sarreeya waxaa la yidhaahdaa myometrium baa la yidhaahdaa qaybta burada ka soo baxda waxaa loo yaqaanaa fibroid ama myoma afka qalaad labadaasa waa lagu yaqaanaa iyadoo laftarkeega si gaara ayaa loola tacaalaa qaar iyaga ka mida qalliin baa lagu sameeya qaar ka midana waa hooyadu way iska wadan kartaa anoo soo koobaya ha way la noolaan kartaa anoo soo koobaya waxyaabaha kuwa qalliinka lagu sameeya ee waajibka ay ku tahay hooyada maayomada ku taala waxa weeyaan kow waa in hooyada calaamado si gaar ah oo uga duwan normalkii ay jirtaa kow waa inay hooyada ay ku samaynayso heavy bleeding ama dhiigbax badan waa inay ku samaynaysa buradu ka imanaya minka ayuu ka imanaya almost qaybta endometriumka waayo hadday aan soo koobo si yaroo kooban ay dadku ay u fahmaan haddaan u sheego minka buradiisu minka muruqiisu uu ballaadhan yahay waxaa muhiim ah burada qalliinka lagu sameynayo inta ay u jirto muruqa dhexe ee loo yaqaano afka qalaad endometrium qaybtaas inkastuu qaybtaa usoo dhawaada markastuu qaybtaa burada ay usoo dhawaataba hooyadu dhiigbax badan bay sababtaa waxyaabaha kale ee uu u sababi karto ee calaamadaha kale ee lagu yaqaanona waxa weeyaan in hooyadu dhabar xanuun aada u fara badan ay ku dhaco waqtigaasoo dhabar xanuun fara badan waxaa kale oo lagu yaqaanaa in hooyadu ilmaba qaadi weydaba mar waayo booskii ama positionkii loogu talagalay ayaa waxa ay dhex fadhiya buradan qaybta myoma la yidhaahdaa haddaan si kooban oga soo baxo qaybta kale qayb kalea jirta oo loo yaqaano adenomyosis adenomyosis waa maxayna waxa weeyaan qayb endometrium linka ayaa ama waa ilmagaleenka dhexdiisa ama muruqa dhexe ee ilmagaleenka ayaa wuxuu ku faafayaa ama uu qabsanayaa qaybtii sare ee muruqii kale ee ka sarreeya ilmagaleenka myometriumka loo yaqaano taa badanka qalliinkeedu oo ma dawadeedu waxa weeyaan in hooyada loo minka laga saaro wax kale oo xal kale badanka uu yaryahay qayb kale ayaa jirta oo saddexaad oo loo yaqaano bolib baa la yidhaahdaa endometrium bolib endometrium bolibku
وحويان وقيب تجده إحدى ذيك الصباح قيبت إندوميتريوم كا أيوك الصباح وحنا إن على مدها اللقوية قانونا يدنا وحويان كو هو يد أيوك الصباح وحويان إن هيفي بليد ديك بح أدو فربنا أو هو يد كده وحكلا أو أي صباح تانا وحويان هو يد إن أي بوزيشن كي المه وفريسنا أي فريستوي هو يد إنفيرتيلتي أما أن المه ماشي كوه هكنا يبا أو هكنا وياه دعس أدو فربنا أي صباح تاسوت مدك القطب ككلا تاس أنكو سيدر يا وحويان تن وحيابها الله استعمالك را وحويان إن قلين أن هيستروسكوبي قلب لا يرعد كلا أو لا يقع أن هيستروسكوبي جالس وحويان وكامرت أو كلا أديكو أركيا أي واحد قيبتي منك برضا أما إندوميتريوم كا أما هيستي أما بوليب كلا يقع أني قيبتي كم إذا حيت يتصور ترسا كاسل لغو معنى أن قلين كاسل لغو سمية قيبت قدام بيسن ربا إن أن كحد لا وحويان أن المجالين كا بدن كا dadka badan kooga ama boss monobos markay hooyadu ay dhig ay joojiso waxa ku bilaabma dhigbax badan baa ku bilaabma Soomaalidu arinkaas aad uguma foojigna waana arinkaha aad aniga caloosha ii xanuuniya ee hooyo waxa ku imaneysa xaalad aanad waxba ka qaban karin aa kuugu imaneysa oo xaaladii stage ki wax loogu qaban lahaa maahe ama xaaladii wax loogu qaban lahaa dhaaftay taas waxa aan umada Soomaaliyeed ama hooyinka Soomaaliyeed aan leeyahay hooyadu hadii ay diga du keystaag caado keystaagtaba waxa aad u qurux badan in hadii mar kale caado isku aragto soo ugu dhaqsa badan dhaqtar u tagto waayo taas waxa ay sababaysa ama ay een ay gacmaha gacanta dhaqtarka u soo gelinaysa xaalad wax laga qabto inuu u tiro meel wax laga qaban karo inuu timaado laakiin doktor waxa dadka xisweediniyaan hooyadan waa dhig joojisay oo xilligi dhig waa joogsaday dhigan kale to imaanayay wuxuu yahay dhig caafimaad ama dhig cudur ama cilad kale keentay wuxuu yahay wasax waa case waa kan hadda aan ka hadlayo laftirkiisa weeyaan wuxuu u badan yahay 90% inuu kansar yahay boqolkiiba 90 wax yar baa laga yaabaa inuu dhiig laakiin boqolkiiba 90 kiiskaasi wuxuu u badan yahay kansar marka waxa aad u qurux badan hooyada hadii ay dhiig baxdo bilowdo marka caadi dhameysa kadib waxa aad u qurux badan inay aad u foojignaato xaalad wax laga qaban karo ay tagto waliba meelaha diagnostiga saxda u yaalo ama diagnostiga u yaalo waa tuuliska wax lagu garan karo oo yaalo hal dhaqtar una ku kalsoonaan different doctors kala kala duwan dhaqaatiirta la wadaag waxyaabahi kulka hore ay kugu soo dhacay taariikhdaada buuxda ama waxyaabahi kugu dhacay adiga si gaar ah ku taabtay waa in aad u gudbin kartaa dhaqtarka oo akhbaarka dhameystiran ha iyo dhameystiran aad siin kartid oo aad oran kartid waxa saayahay laakiin haddii kala qariso dib bay ku noqonaysa dhaqtarkii kalena go'aan kale u qaaday marka waxyaabaha afarta qodob aan ya burooyinka ku dhaca ee ilmagaleenka afarta qodob aan qaybinayna way waa soo ku kubeyna inta kala doktore maxaa dhaliyay burooyinka marka ku dhacay horta in badanka waa xalaydaada anoon lama garanayo idaa la cid garan karta oo si gaar ah u garan karta ma jirto laakiin waxyaabo qaar si gaar ah loo aaneeyaa jira oo ay ka mid tahay qaybaha hormoniska fibroidka oo kale hormoniska estrogenka loo yaqaan oo karaa een waxa kale oo ka mid ka ah heredity in dhaxaltooyo oo kale hidde-side oo kale ku soo raacdo kuwaas loo aan laakiin badanka boqolkiiba 90 waxa leh waa lama garan karo marka wali ka da cilmi baadhistu way socotaa een laakiin waxyaabaha aadka u qurux badan la waxa weeyaan in hooyadu control ay isku sameyn karto meelo badan oo si gaar ah voluntary wax loogu qabtaa jirto anagu aan joogno oo isbitaal Banaadir uu kimid yahay oo kale hadii ay xaalado khatar hooyadu ay soo foojigto soo food saarto iyadoo xitaa aan lacag laga rabin way iman kartaa wala manage karaan karaa si ummadii bulshadii aan wax ugu qaban karnaa oo aqoontaydii aan ugu gudbin karno in afartan nooc ee burooyinka ee aad sheegtay ma wada burooyin
كنسر هاي نقول كران مسا واسويتش لان كوا كنسر يكون هاي مايا ان أرتها صدح ذا أسر هي فايبرويد كا أدينومايوسيس كا يبوليب كا صدح ذا سي كنسر معها وحويا وبروين عادي لو لا تعالي كروي لكن تنك على اندوميتريام كنسر عن كلها هاي تاس ووقت بدنك واحد عدا هو يدو أي دلم ديسو تاسي أي بدنك وحال كنسر نقطة تاسم بكتوين لكن صدح ذنك على فايبرويد كا ادينومايوسيس كا يبوليب كا وان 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 tan kale laakiin waxa loo yaqaan malignant balaadha waa kansar waana taaadka u baahan in hooyada sida ugu dhaqsaha badan la wax looga qabto oo hooyadaasi si inayna cudurkaasi uuna gaarin jirkeega meelaha kale ee kala duwan ama xubinta hadda uu ka bilaabmay uu ogaan qalinka lagu sameyn karo way ee ma jirtaa marka doktor wado looga hortagi karo burooyinka aan burooyinka waxyaabo horta waxyaabo sababa ilaa imi kala ma garan karo laakiin fibroid ka oo kale ama burada minka ku sameysanta oo kale waxyaabaha aadka ugu korto oo kale waxa kamid ah in waxyaabaha sugar ku ay ku badan tahay oo kale waxyaabaha la yiraahdo Pepsi iyo Coca-Cola iyo waxyaabahaasi aad iskaga fuujignaada ayaa la yiraahdaa dadka in burooyinkaasi ay ku yaalaan oo fibroid ku waayo korriin badan bay badanka ay ku sameysaa in waxyaabaha sugarka aadka loo sameynayo taasaa ka mid ah marka laakiin qofku waxa u qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan in uu ogaado burada nooca ay tahay iyo sidii ugu burooyinka qaar lagu dhali karaa jira oo sida fibroidka waa inay tusi doonaa meelaha qaar haday ku taalo wax dhibaato ma laha hooyadu waa inay ka foojigan tahay aad iyo aad uga foojigan tahay haddii buro lagu sheego la yiraahdo buraa kugu taala in markaaba ay qalin u orodo maaha burooyinka qaar iska fudud baa jira jirkaagu iska wadan karaa jira wax dhibaato aan kuu keeni karin aad ku dhali kartaa jira qaar yaryar oo waxa jira aad u yar oo xitaa aanad soobi karin in aad xitaa ku dhasho noloshaada xitaa inaad ku wadato normal caadiga sida caadiga dadka caadiga ugu wadan kartana ayna suurtagal ahayn marka waa inaad ogtahay laba qaybood buu inaad ka fuujigantahay kow waa inay hooyadu ay ogtahay meesha uu kaga taala burada buradu nooca ay tahayna waa inay ogtahay labadaasi aad bay muhiim u tahay haddii labadaasi ay ogaato hooyadu way ka sii waxyaaba badan baa u fudaydsaameyn noocee ayay u geysan kartaa marka caafimaadka hooyada burooyinka saameyn badan bay u geysanaysaa laba ugu daran hooyadu dhiigbax badan baa horta ugu badan qodobka kale ee hooyadu sababi kartaana waxa weeyaan waa qolada tan B9-ka ma ogtahay waa fibroidka iyo adenomyosiska iyo bolibku saddexdaasi laba shay bay sababi karaan in hooyadu dhiigbax badan ay ku sababaan qodobka kale ee labaad ay saddexdaas sababi karaan waa fibroidka iyo bolibka iyo adenomyosiska infertility dhalmo la-aanna way sababi karaan waayo booskii lagu talagalay haddii ilmuhu fadhiisanaya hadday dhex fadhiyaan waxaa suurtagal maaha ilmihii inuu meeshii uu ku nagaado tan kale ee kansarka ah iyadu gorgortanba ma lahaba waxa ay sababi kartaa in jidhka dhan uu ku baaho cudurkii markaaba la ogaado waxa aad u qurux markaaba in laga qabto way doctor khaled muddo ayaa ku shaqaynaysay cilmigan caafimaadka oo ilaa iyo darajada labada jaamacad aad gaartay xogtan burooyinkana aad xog badan ka haysid markaad eegtid caalamka iyo soomaaliya ama afrika iyo soomaaliya number intee la-eg ee annaga hadda xaaladda ay maraysaa soomaaliya marka walaahi waxaan horta waa badanka markaa sidaa haddaad u eegto wax statisticsa oo si gaar ah loo sameeyey waxoogaa way horta afrika aad bay ugu badantay afrika weliba dee dadka wax qiyaasa waa maraykanka black americanka aad bay ugu badantay marka whitekii black loo eego heredity way noqon kartaa si aan kolka hore ku sheegay badankana
waxay leeyihiin waa annoon lama garanayo waxyaabaha sababa marka marka la eego hooyadu haddii ay heredity ama hiddesidaheegu ama familygooga ama muxuu ahaayey faca ay ka soo jeedo ay lahaayeen burooyin waxaa aada u qurux badan in muxuu ahaayey gabadhaasi ay ka taxadirto oo ay ka foojignaato waxyaabaha koobcin kara oo kale iyo haddii ay isku aragto sidii loo manaj karayn karo waa tahay doctor khaalid bal adoo soo koobaya in maxaa soo koobi kartaa talooyinkaas cilmigaas tada badan oo aad maantana sharaxaysa okay bismillahi raxmaan raxiim horta dhammaantiin aad baa masal waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhowr kelmadood kow waxyaabahaan raba inaan ku soo koobaa waxa weeyaan horta hooyadu haddii la yidhaahdo buraa ku taala waa in ay u fadhiisataa daraasiisa ama dadka ay la kaashataa cilmi dhagood looma baahna adduunku maanta wuxuu isku dhaafay qof walba intuu wax ku akhriyo maanta cilmigu meel kastuu ku jiraa google haddaad gelisid markaabaysay oo kooban buu kuu soo baxay marka hooyo soomaaliyeed haddii buro lagu sheego waa inay akhrin kartaa buradaas markii haddaba marka hadhow toole siday go-aan uga gaari lahaydna dhakhtarka ay la kaashata maaha maaha inay guriga iskaga nagaato oo ay halkaasi waqti dheer ay iskaga lumiso aad baa looga fiicaya waxaa aada u qurux badan oon rabaa in aan ku soo koobo waxa weeyaan hooyadu cilmi baadhis ha samayso laba qodob kale labaad ee aan aada iyo aada ummadda soomaaliyeed aan ugula dardaarmayaa waxa weeye waxaa aada u qurux badan meel kasta oo aada joogtid in dhakhaatiir khibrad le aada raadin karto well experienced adduunyadan brand name ama magac waa la samaysan karaa laakiin waxaa aada u qurux badan waxaa aada u qurux badan oo aan inagula dardaarmayaa waxa weeye inaad cilmiga meeshu kaaxigu aad raadin kartid qof kasta hadduu xitaa cilmiga kuu sheego waxaa aada u qurux badan oo xitaa adigu odhan kartid in aad dhakhaatiirta kale xitaa aad la wadaagi kartid waxaa kaloo aan aada ula dardaarmaya ummadda soomaaliyeed ama hooyada soomaaliyeed bur haddii lagu sheego in aynay waxa lagu sheegay aynay qarin ay tiraahdo niyo waxaanaa laygu sheegay wixiiba sax baa mise waa khalad daxa ka jira waxaa laga yaabaa inay hooyadu intay ku timaado ku tiraahdo niyo hoo ibaad markaad barnaamijkii aad dhammaysana ay hadhow toola ku tiraahdo niyo waxaanaa laygu sheegay aada ha marka u horreysana xitaa waxa allah ay kuu sheegayaan ma jira marka dhakhtarku cilmigiisa isagoo la kaxshanaya uu kuu sheegi karaa waxaan inuu sax yahay iyo inuu khalad burooyinkuna burooyin qalliin lagu samayn karo iyo burooyin aan qalliin lagu samayn karin baa jira inagoo sharaxayna qaybaha dambe ayaan ka tixraacayna insha allah waa tahay daawadayaal sidii aan horey idinkugu ballan qaadnay barnaamijka la hadal dhakhtarka oo uu marti inoogu yahay toddobaadkan doctor khaalid suleymaan khaalid oo ka howlgala xarunta lagu magacaabo naruro iyo sidoo kaleeto xarunta kale ee khaalid diagnostic lagu magacaabo iyo isbitaalka weyne hooyada iyo dhallaanka ee banaadir sidii oo mawduuca qaybtiisi hore uga soo hadlay baraatikada ballanqaadkeenu wuxuu ahaa inaan qaybta theory-ga ayuu horey dhakhtarku idinnugu soo sharaxay balse waxaa noo dhimanay qaybta baraatikada oo inuu burooyinkii halka ay ku dhacaan iyo sida ay u shaqeeyaan oo ina tuso ayaan markaan idinku wareejinayaa kaleenka isagoo caafimaad qaba oo waxba ayna ka qaldanayn oo ilmagaleenku wax buraa oo ku taala haba yaraatee aan jirin waa kan laba qaybood baa horta u muhiimsan oo loo qaybiyaa qaybtan muruqa ugu adag weeyaan waxaa loo yaqaanaa myometrium qaybtan waa qaybta ugu xooggan ee ilmagaleenka haysa ilmahana hajisa
qaybtan waa qaybta labaad ee ilmagaleenka dhexdiisa waxaana loo yaqaanaa waa qaybta endometriumka ayaa afka qalaad lagu yidhaahdaa waxa ay qabataana waxa weeye waqtiga ilmuhu uu meesha uu ku biyo shubto ee u biyo dhigto ama meesha uu u gogol ah weeyaan kow waxaa kaloo samaysan halkan ku samaysnaana waxa weyaan waqtiga periodka meesha ay dhiigku badanku ka yimaadaana waa halkan marka halkan waxa aan ku arkaynaa waa qaybtan cervixka loo yaqaanaa waa ilmagaleenku markuu ilmuhu uu hooyadu raximka uu soo galo qaybta isxidho weyaan hadday halkani ay furan tahay wax ka suurtoobayaa ma jirto ilmuhuna kuma hakanaya haba yaraatee qaybtanna waa sidii horaan usoo sheegnay waa qaybta myometriumka ugu xoogan ilmagaleenka ee xajisa wax kasta oo ku dhaca waa qaybta siisa ilmaha marka uu ku abuurmo dhiigga siisa ee ibidu meesha ku degan tahay markaa intaasoo labadaa qayboodba u muhiimsan waa qaybtan oo myometrium loo yaqaano ilmagaleenka u xoogan iyo qaybtan dhexe oo endometrium loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaahdo endometrium oo laakiin waxyaabahay qabata waa maxay waa meesha ilmuhu uu biyo dhigto ama ilmuhu uu ku dego marka uu ilmuhu korayo okay hadda waxaan gelaynaa qaybta ultrasoundka qaybtani waa qaybta ultrasoundka myometriumka weyaan qaybtani waa maxay waa qaybta myometriumka oo loo yaqaano waa qaybtii kolkii computerka marka ultrasoundka lagu arko waa qaybtan waa qaybtan waa myometriumka halkan linekan cadna waa endometrium line wey marka kan wuxuu ina tusayaa in ay normal tahay myometriumkeygu waa qaybtii muruqa ugu xooganayd qaybtanna waa qaybtii dhexe ee ilmagaleenka dhexdiisa ee ilmuhu uu fadhiisanayay ama waqtigii ay caadadu samaysanto ay caadadu ay kasoo baxaysay marka qaybtan waa qaybtii ilmaha haysay ee ugu xooganayd qaybtan dhexena waa qaybtii dhexe ee ilmuhu uu fadhiisanayay hadda sawirkan wuxuu ina tusayaa in ay wax bura-a oo haba yaraatee ku jirtaa endometriumka iyo myometriumka ayna jirin burooyinka minka ku dhaca afar qaybood baan u qaybinay waxaan nidhi fibroid adenomyosis polyp iyo cancer afartaas markaa mid walba waxaan rabnaa in aan dul istaagno hadda halkan qaybtani waa fibroidka fibroidka iyada qaybo kala duwan bay leedahay qaar ka mida qalliin baa loo sameeyaa qaar ka midana looma sameeyo qalliin sideeda ayaa lagu dhaafaa hooyaduna way iska wadan kartaa qaarna waa dhiigbax badan bayba sameeyaanba aan ku soo kala horeyno qaybtan qaybtaasi waxaa la yidhaahdaa subserosis waxay ku taalaa muruqa ugu sarreeya ee ilmagaleenka ayay ku taallaa qaybtaas ayay ku taallaa qaybtan mid endometriumka uma soo dhowaa marka qaybtaas wax dhib leh ma laha haddayna hooyadu dhabar xanuun badan aynay u keenin qodobka kale muhiimka ah haddii aynay aada u weynayn oo ilmaha aynay soo riixaynin oo ilmagaleenka aynu kasoo baxayn qaybta kale ee ku soo xigta waxaa la yidhaahdaa waa qaybtani waa subserosa waa isla mid qaybtaa iyo qaybtan waa isku mid qaybtan kale kusii xigta oo loo yaqaano intermular waa ilmagaleenka qaybta muruqa dhexdiisa ayay ku taallaa waxaa loo yaqaanaa intermular baa la yidhaahdaa waa masalka ayay ku dhex jirtaa xagganna ogama baxsana xaggaana ogama baxsana markaas aadna waa u yar tahay taas wax dhibla ma laha
waxa kale oo jirta sab makusa waa qaybtan waa ta ugu dhibta badan leh tan iyo tan way iswaadiyaan taas wuxoogaa way soo laalaadaa laakiin haddii ilmagaleenka gudaha dhexdiisa hadday taabato qaybtaasi waa qaybta ugu dhib badan size kasta ama cadad kastay leeg tahay waxaa aad u qurux badan in hooyada qalliin lagu sameeyo waayo hooyadu waxyaabaha u sababi kartaa ee u badan ay sababtaa waxa weeyaan waa dhiigbax waqtiga caada iyo ilmihii meeshii uu degayay waa halkan oo ilmihii halkuu degayay ah oo ilmihii ay fadhiisatay marka tan hadduu dhakhtarku uu ku yidhaahdo sab sirosa ayaa kugu taala hooyadu waa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh qalliin ay isaga samaysaa laakiin qaybtan oo intermular la yidhaahdo iyo sab sirosa oo qaybtaniya labadaasi badanka qalliin looma sameeyo waxaanay ku xidhan tahay qofka xaaladiisa laakiin sab makusa hadduu ku yidhaaho dhakhtarku ayaa kugu taala oo ah qaybta gudaha ilmagaleenka soo dhex gelaysa labadaasi ah waxa aad u qurux badan qofku in hooyadaasi sida ugu dhaqsaha badan qalliinka isaga samayso qaybtan waa qaybta ultrasoundka hadiyo jeer waxa aan isbarbar dhigaynaa qaybtan oo myometriumya iyo qaybtan oo myometriuma hadda qaybtani way ka duwan tahay qaybtaa marka qaybtani waxayna tusaysaa in ay buradii ku taalo fibroidku endometriumkiina intaasuu noo jiraa ilaa halkaa ilaa halkaa marka wax dhiba maaha waana qaybtan waa iska wadan kartaa hooyadu oo wayna ku dhali kartaa haddii aynay aada u weyneyn ama cadaa ama hooyadu dabar xanuun badan aanay dareemeynin qaybtan waxa loo yaqaanaa waa qaybtii labaad ee aan sii gelayno waxaa loo yaqaanaa adenomyosis adenomyosisku waxa weeyaan waa endometrium iyo myometriumkii baa isdhex gelaya waa qaybta ugu dhibta badan ee hooyadu badanka dhiigbaxa badan samaysa qaybtanna waxaa badanka lagu sameeyaa hooyadan in minkaba laga saaro marka qaybtan kala hadh ma laha adenomyosis ayaa afka qalaad loogu yaqaanaa maya xalka ugu weyn waxa weeyaan ugu habboon hooyadu maadaama ay dhiigbax ay sababayso meeshii ilmihii uu degayayna waa tan gebi way saameynaysaa marnaba lagama yaabo inay ka joogsado dhiig marka meeshii ilmihii aad iyo aad in looga saaro taasa aad iyo aad u qurux badan adenomyosiska laakiin fibroidka qaar ay la noolaan kartaa jira qaarna qalliin baa lagu sameeya ilmagaleenka waa loo daayaa ultrasound ahaana sianay ku tusaysaa halkan waa endometriumkii kana waa myometriumkii marka isdhexgel weyn baa ku jira labadoodaba kan waxaa loo yaqaanaa ha oo ultrasound la saari weya marka mid walba waxaana tusayaa mid walba ultrasoundkiisa iyo sida uu ku muujinayo isagoo asalkiiya saas inoo msi marka taasaa inoo kala muujinaysa kan waa adenomyosiski waa endometrium linki kanna waa myometriumkii way isdhex galeen labadooduba isdhexgalkaa isdhex galeen ayaa sababaysa hooyadu in dhiigbax badan
ay u sababto. Endometrium cancer baa jira. Endometrium cancer-ku waa kan waxa badanka lagu soo saaraa Doppler ultrasound. Doppler ultrasound baa lagu soo saaraa oo qaybta wuxuu ku tusayaa blood supply-ga ilmagaleenka ka dhexso. Sida uu dhiigga u waraabinayo ilmagaleenku sida uu kala helayo. Haddii kan oo kale aad ku aragto, kan wuxuu ina tusayaa in uu horta ilmagaleenka dhexdiisa barar baad ka dareemaysaa. Kan waxaa loo yaqaanaa endometrium thickness ama endometrium hyperplasia la yidhahdo. Marka aragto kan dhiigga siduu u qaybinayo ilmagaleenkana la arko, haddii dhiig badan oo ilmagaleenka dhexdiisa ku dhex socda la arko, kan waxaa loo yaqaanaa endometrium cancer. Waxaana aad u qurux badan intuuna qaybaha kale myometriumka aanu gaarin in ilmagaleenka la saaro oo hysterectomy afka qalaad loo yaqaano. Taas ayaa ninka haddii laakiin meelo kamida uu dhex galo oo myometriumka ama myometriumka qayb kamida uu sii dhaafo, waxa ay dhib ku noqonaysaa hooyadu in ay nolosheedaas ay kontrolsho. Endometrium cancer. Waa kan ninkiyo la soo saaray iyo sida uu u eeg yahay kansarka ilmagaleenka dhex galay. Kansarka waxaad ku arkaysaa in uu myometriumka xitaa qeyr kamida uu kusii dhex jiro. Marka kan waa markii qaliinka ilmagaleenka banaanka loo soo saaray, ayaa waxaad arkaysaa meelihii ay ku sameysmantay caabuqa ama kansarku uu ku sameysmay ayaad arkaysaa. Taas markaas inta ultrasound marka la saaro, waxaa aad u qurux badan in ilmagaleenka kibigiisaba banaanka lasoo dhigo si looga taxadiri karo inuu jirkii ugu sii faafo ama waxyeelo badan oo xubnaha kale jirka ka tirsan uu sii gaarsiiyo. Waxaweyaan waa kansar baa ku dhacay. Waatan qaybta kansarta uu ka haysataana waa qaybtan. Hal shay bay noo harsan, kan oo kalaatay noo harsan. Kan waa wax yar oo kasoo laalaada endometrium lank. Waxaa loo yaqaanaa afka qalaad bolib baa la yidhaahdaa. Endometrium bolib baa la yidhaahdaa. Sidanu ultrasound-ka uu kuu tusayaa. Endometrium bolib baa la yidhaahdaa. Markaa bolibkaasi wuxuu ku tusayaa in bura yar ay soo laalaado oo minka dhexdiisa ku taalo. Endometrium bolib baa loo yaqaanaa. Waxa cilladda ugu weyn uu sameeyo waxa weeyaan in uu hooyada uu dhiigbax ay ku samaysanto marka uu dhiig uu ku dhaco. Kow, qodob kale labaad ee sameynaysaan waxa weeyaan in meeshii ilmihii uu fadhiisanayayba oo endometriumka ayuu dhex fadhiyaane uu cadaadis ku samaysto oo ilmo kasta oo gala meesha uu banaanka usoo saaro. Hooyada oo menopause gaartay maxaa dhibaato uu geysanayaa? Hooyada menopause-ka ah haddii kan oo kale waxba uma geysan karo, laakiin mustaqbalka waxaa laga baqayaa inuu xitaa kansar isku sii bedelo. Haddii bolib kan la arko, waxaa aad u qurux badan in laga saaraba. Kombiyuutar ahaana sidan uu ku tusayaa, kan waa bolibkii oo ilmagaleenkii dhexdeeda ku dhex yaalla. Halkan uma sii faafin, halkaana uma sii faafin, kanna xaggan uma sii faafin,
لكن وحكي لا محي ماشى المجالينكا دحديس اللويقانو اندوميتريوم مركا مركا الله مركا التراساوند لغو أركو التراساوند كا لغو أركي لا أركو إن أي كاني بوليب ويحي أي طلابان لقادة كرا تكالي مهيم كا وحويان سرفيس كا ميلاها دوشة أوسره آد بي و سموث تحي أما أي أسيمان تحي مركا تن و بوليب هو يدان ديباتي وجي سنكرتا وحويان لبامت بيوكي سنكرتا إن ماشي إن ديك بح بدن أي قصة ما يسوه يدا يو إن هو يدا إلما عيدل ويدو إلا على قصار واي ماشي إلمو فريسني أي دحفر دا إن إسوغ أصور أهاننا واكن واكن حلكي وقيبتي كوبا بوليبكي واكن كنا واكن كنا واكن مركا قيبتني وقيبت أقومهم سن إيه هو يدو الشقيسة هدي أي دبات كجعتنا إن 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 لبم يتبوه يكرتا إن هو يدو ديك بح بلن أي كرد على يه إن هو يدو ماشي إنه وفريسني أي بوحسو بروينك إن مركا قيبتن وقيبتا إن دومتريان وان هذا بقى أن كسوك جبجبيني نا أو سيجار أن كسوك جبجبيني يا وأفرتي قيبات ألتراساو أفرتي قيبات أنا قيبيني إن المجالينك أرت المجالينك سجارة تانو سوق كان وسجو عادية كان وحويا وقيب تي سي سجو عن ألتراساون أنا نسال أو المجالينك ونظيف ويهي قيب تنا وحويا وقيب تي بوليبكا إن بروين كأيان أفر بانو قيبيني قيب تنا وحلايا قهنا بوليب أو المجالينك قصة مثلا تاع جودي هيسا qaybtan kalena waa fibroid baa la yiraahdaa waxa ku sameysan ta ilmagaleenka dushiisa sare masalka muruqa sare ayay ku sameysan ta qaybtana waa qayb kansarka loo yaqaan iyadana ilmagaleenka dhexdeeda ayay ku sameysan ta kana waxa loo yaqaan adenomyosis waa marka isdhex gasho ilmagaleenka dhexdiisa muruqa dhexe iyo muruqa sare ay isdhex galaan oo iyadana dhiig bax badan bay u soobta waxana qurux badan in kano kale laga saaro kan waa kombi ultrasound marka la saaro wixii ku soo baxaya waxa kale oo kani uu ku tusayaana waa endometrium cancer marka maanta intaas ay noogu soo gabagabeynina shaqo ku soo gabagabeynina barnaamijkii ku saabsana caafimaadka iyo burooyinka ku dhaca ilmagaleenka iyo tii sida loola tacaalayo iyo waxyaabaha dawooyin haday qaar noqdaan iyo qaar haday qalin lagu sameeyo intaba intaasan ku soo koobayna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ان تي في جل شابله يو راديو شابله بادي ادمن الدين سلاميا ورباهنتي وحيابها ددك اودو حيسان يو متطوعان با ددك اودو حي فايده له او غدبنيسان ادي ادمن دي كو حملينيا هره او سودان لهي وحيني دبا الهي نمتسو خير بان اسكروجينا اوكي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته waataa daawadayaal gudahan waxaan taasi ku soo gabagabeynayaa barnaamijka la hadal dhaqtarka ee Raria iyo TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho barnaamijka waxa todobaadkan mahadaa ka gaartay marti inoogu ahay oo waqtigiisa inoo horay Dr. Khalid Suleyman Galib oo ah dhaqtar ku takhasusay cilmiga loo yaqaan radiology-ga ee dhaqtarku waxa uu ka hawlgalaa xarumo caafimaad oo kala duwan sida xarunta Naruro iyo xarunta baaritaanada ee loo yaqaan Galib iyo isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir. Ee barnaamijka waxa daawadayaal idin soo saaray aniga oo Maxamed Cabdullaahi waxa xagga kamerada ee duubay barnaamijka Cabdi Nasir Socdaal tan iyo barnaamijka lacayna daawadayaal dhigistaan intan kulmi doono nabadgelyo. I'll see you.